madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa u ambabaxay maanta magaalada kampala ee caasimadda dalka uganda madaxweynaha ayaa halkaasi kaga qayb galaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka uganda yoweri museveni oo ku martiqaaday xafladda qaar ka mid ah madaxda caalamka madaxweyne farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay dalka uganda wuxuu kulanduceeyo la yeelan doonaa hoggaanka dalkaas iyo madaxda kale ee dhiggiisa ah ee kasoo qayb galaysa munaasabadda sidoo kale wuxuu kala hadli doonaa danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya dalkeenna wafdiga madaxweynaha ee ka qayb gelaya munaasabadda caleemasaarka madaxweyne yoweri museveni waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha mudane jamaal maxamed xasan marwada koowaad ee dalka marwo saynab cabdi macalin la taliyaasha madaxweynaha iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada qaranka nasteex cabdisalaam barre sooyaal t v muqdisho